xasiloonida ayaa si caadi ah maanta ku soo laabatay kadib 48 saac oo muqdisho ay gashay xaalad aan wanaagsanayn. Halkan oo ah waddada u dhexaysa hoteelka Jasiiri ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isgoyska number 4 ama kilometer 4 shalay xilligan oo kale waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ilaala u ahaa midowga musharaxiinta Soomaaliya. Jawiga halkan shalay waxa uu ahaa mid aad u cakiran, cabsi iyo walwal fara badan ayaa soo wajahay dadkii halkan ku sugnaa, iyadoo hadda xaaladdu ay tahay mid deggan. Ganacsiga iyo soo socodka ayaa sidiisii hore ku soo laabtay. Waddadan ayaa marin muhiim u ah garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dad badan oo shalay safri lahaa cabsi badan uu geliyay dagaalkii halkan ka dhacay. Waddadan oo ka baxda kilometer 4 ee aadda garoonka diyaaradaha aadan cadde ee Muqdisho waxaa labada dhinac deegaan ee u tahay dad badan, kuwaas oo cabsi la soo diristay intii lagu dul dagaalamayay. Haddaba waa sidee xaaladda maanta? Maslax oo ka mid ah dadka deegaanka inoo sharaxo. Xaqiiqatan xilligan oo kale shalay iyo wixii ka dambeeyay iyo hadda farqi weyn u dhexeeyo xalay shalay barqadii waxaan ugu korkeena lagu dagaalamay. Xaqiiqatan jawi waxaan galnay cabsi cabsi ah, laakiin maanta jawi wuxuu ku soo laabtay normal. Waddadu way noo furan tahay, saa ujeeda hadda sports ka imaaday, alxamdulillah wax dhib lama qabno. Laakiin shalay maanta markii la isku barbar dhigo shalay xaqiiqatan waxaan ku jirnay jawi aad u cabsi badan, maadaama korkeena lagu dagaalamay, meesha musharaxiinta ay mudaaharaad ka bilaabeen halkan u ahaa, markay xoogaa halkaas sii marayna cabada lagu bilaabay, anagana laamigana degannahay. Waa dareemi kartaa waxaa lagu soo yaacay dadkii bannaan baxay ciidankii waxaana xaafada soo galay. Shalay wuxuu ahaa jawi aad runtii cabsi u ah, laakiin maanta alxamdulillah waa jawi waa noo furan yahay. Hawla rabo meeshaan bajaaj ma mari jirin, laakiin mootooyinka caadiga iyo gawaarida caadiga way noo furan yihiin, eelboorka waa furan yahay, alxamdulillah. ciidamadii halkan ku dagaalamay ayaa goobahooda ku kala sugan. Dadku walwalla'aan ayay waddada hadda marayaan, inkasta oo weli xal aan laga gaarin sababta keenta weerarkii Muqdisho ka dhacay ee u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo sidoo kale askar ee wateen midowga musharaxiinta. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo golankii dambe shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in diyaar uu yahay cid kasta oo tabasho qabta, inkastoo dhanka musharaxiintana ay qabaan qaarkood oo warbaahinta la hadlay in marna aanay la tartami doonin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiisa uu dhammaaday, maadaama ay tilmaameen in uu yahay dagaal ooge. Maxamed Cabdixasan, Kalsan TV, Muqdisho. ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.